waxaan kaloo soo dhaweynayaa go'aanka beesha Cumar Jibriil qaadatay oo ay ku soo caleema saareen una doorteen jagadii oo aabihii hayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillaah, thanaa lillaah, summa salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallahu alayhi wasallam. Marka hore waxaan doonayaa saaka inaan tacsi tiiraanyeel halkan uga diro shacbiga Somaliland iyo beelaha habar jeclo iyo beesha Cumar Jibriil oo ka baxay Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ku geeriyooday dalka Imaaraadka Carabta laguna aasay Abu Dhabi. waxaan leeyahay dhammaanteenba aad iyo aad ilaahay samir iyo iimaan haynoo ka siiyo. runtii wuxuu ahaa qof ku suntan tacab adduunyo iyo mid aakhiraba. wuxuu ahaa ganacsatadii u horreysay ee Somaliland seeska u dhigtay ganacsiga. wuxuu ahaa siyaasi buu ahaa oo musharaxiintii u horreeyey ee ilaa lixdamaadkii doorashooyinkii hore ka qayb galay buu ka mid ahaa. wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii waaweyneyd ee ganacsiga Somaliland magaca iyo maamuuska ku lahaa. wuxuu noqday madax dhaqameed sharaf iyo maamuus ku leh madax dhaqameednimadii uu ka shaqaynayay iyo saldanadii uu hayay. wuxuu ahaa tiir culus oo la tabi doono kaalintii uu ku lahaa dhaqanka Somaliland. iyo wuxuu ahaa nin nabadeed, wuxuu ahaa nin cibaado badan. ilaahay ha u naxariisto. wanaag iyo khayr badan aanu ku naqaanay baanu uga markhaati furayna. waxaan kaloo soo dhaweynayaa go'aanka beesha Cumar Jibriil qaadatay oo ay ku soo caleema saareen una doorteen jagadii oo aabihii hayay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac. isagana waxaan leenahay ilaahay ha u fududeeyo xilka loo magacaabay. ilaahay sidii aabihii mid noqda oo dhaqanka iyo nabadgelyada Somaliland iyo ta guud iyo ta gaarba. wuxuu ahaa nin aan dabadii reerku kelmaddiisa ay qaataan, nin kelmaddiisa la qaata buu ahaa. ilaahay inuu isagana tawfiiqda waafajiyo, inuu qabuulka waafajiyo, inuu u fududeeyo xilkaa ilaahay u dhiibay. isagana waan u rajaynaynaa. anigoo ka wakiila jaaliyadda reer Shafiil waxaan doonaynaa inaannu hambalyayno insha allahu tacaala